waraysi gaar ah oo telefishinka caalamiga ah ee Star TV uu magaalada Dooxa kula yeeshay wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha maamulka dekedaha ee Somaliland Master Maxamed Yaasiin Xasan oo hadda booqasho ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maxamed Yaasiin waxa uu ka mid yahay khabiirada dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee Somaliland. waxaa maanta nasiibku noo sameeyay in aanu kula kulanno magaalada Dooxa Master Maxamed Yaasiin. inta aanan gelin waraysigaygan waxa aan jecelahay in aan ku soo dhaweeyo Maxamed Yaasiin. ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Star TV. Assalamu alaikum Ahmed. Thank you very much. aad iyo aad baad mahadsantahay. daawadayaal Maxamed Yaasiin sidii aan horeba idinku sheegay waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Somaliland ee horena uga tirsanaa xukuumadda hadda talada Somaliland haysa ee xisbiga kulmiye, isagoo oo ka soo qabtay heer wasiir Somaliland. waxa uu ahaa wasiirkii ugu horeeyay ee xukuumadda hadda Somaliland taladeeda haysa ee kulmiye markii uu talada dalka Somaliland ku guuleystay loo magacaabay inuu noqdo wasiirka kheyraadka, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha iyo maamulka dekedaha ee Somaliland. ma jecli inaan ka hor dhaco isaga, balse waxa aan u kala baxayaa isaga iyo dadweynaha Maxamed Yaasiin. inta aanan waraysigayga u gelin waxaan jecelahay inuu ku soo koobo 3 daqiiqo bal taariikh nololeedkiisa Maxamed Yaasiin. فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد أبيك إيو تلفزيون كستار بأديات بان ومعنقية ورئيسكن قيمها له آدي آدنا وحنقول فرح حسن هيني ندو حكوا كلنا مركا عن أصل نقضو ده تاريخ نورلايت كي محمد ياسين بالي هذا وحن هيني سومالي لاندرة وحن آدي آد مقرنيس أن كسو برباري سوماليا iyo Somaliland maaragtay Somaliland wasiir baa ka noqday diblomaasi horaan ahaan jiray marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta inaynu Dooxa ku qorno Axmed. أنا aad baan ugu faraxsanahay waraysiga in aan kula yeesho mar labaadna ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah. runtii waxa aan jecelahay inuu waraysigeygani noqdo mid isugu jira dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, xiriirka dibadda ee Somaliland haddii ay tahay dawladaha jaarka iyo dawladaha shisheeye ee uu aqoonta iyo garashada diblomaasiyadeed Maxamed Yaasiin u leeyahay. runtii haddii aynu ku soo noqono awalan waraysigeenan waxaan jecelahay su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay Maxamed Yaasiin sideed u aragtaa habka iyo hanaanka siyaasadeed ee maanta Somaliland ay ku socoto? بسم الله الرحمن الرحيم. horta Somaliland waa marxalad farabadan bay soo martay ilaa 19 ilaa maanta anigu waxaan aaminsanahay Somaliland meel fiican bay maraysaa, waayo meesha laga soo qaaday iyo meesha ay maanta joogto waxa weeye runtii wax aad iyo aad loogu farxo meesha ay marayso. inkastoo wadciga siyaasadeed ee maanta taagan khaasatan ee dawladda imika aynu dee haysanaa uu yahay wadci aad iyo aad u adag, waayo waxaad ogtahay dee xilligan oo kale waxay ahayd 26 June shalaytoo kale inaynu dee doorashooyinkii u dareero markaa waad arkaysaa dawladdii dee doorashadii dib bay u dhigtay. halkaana Somaliland sumcad xumo fara badan ayaa runtii uga timi. ballantii iyo heshiisyadii xisbiyada mucaaradkaa lala galay oo ay dawladdu ka baxday. confusion weyn dawladdii oo kala daadsanoon wada socon, guurtidii iyo dawladdii oo laba dhan kala ah, madaxweynihii oo ma garanaysaa runtii hawshii laga rabay inuu fuliyo iyo ballantii uu la galay xisbiyada mucaaradka uu fuliyo ee madaxweyne ku-xigeenkiisa uu u saxiixay iyo xisbigii kulmiye oo aan ilaa maantada aan la fulin soo ma garan. markaa runtii halkaa ayaan darro weyn ayaa ka jirta. dhaqaalihii dalka oo runtii aad iyo aad maanta u hooseeya, sicir bararkii oo cirka maraya, lacagtii sarifkii maanta dadkii Soomaaliya loo dirayay oo aad iyo aad maaragtay u liita. waxaan aad iyo aad uga xumahay inaan xalayto la ii sheegay in $100 marka qofka Somaliland ka maanta loo diro inay dawladdu khasbayso inay leedahay $30 shilin Somaliland ku qaata oo lacag ay soo daabaceen ay doonayaan inay ku siiyaan. yes lacagta Somaliland waa inay dawladdu mas'uuliyaddeeda wadaa, laakiin inflation kan iyo sicir bararkan iyo waxaan maanta dhacay oo dhan waa wax maamul xumada maanta ka dhacay iyo dawladda iyada oo wax allaala waxay qabatay haba yaraatee aan jirin doonayso inay xukunkii dee sii fadhido iyaga oo ka baqaya doorashadii oo og maanta xisbiga kulmiye iyo dawladda Axmed Maxamed Siilaaye hadday maanta doorasho u dareeraan cid wali oo Somaliland og tahay inay doorashadaa luus garaynayaan. markaa 2 sanadood madaxweyne 5 sanadood waxba qaban waayay iyo dawlad midii waxba qaban weyday
oo maanta haddana la leeyahay 2 sanadood ha la ii kordhiyo ilaahay baa garan doona in cimriga madaxweynuhu 2 sanadood oo dambe uu gaari doono laakiin waxay ahayd xilkii loo igmaday markii dawladda aanu qabanay oo ahaa in doorashadii la qabto dhibaatada meesha taalaana waxa weeye dee doorashadii baan la qaban maanta waa kaa waddankii isku yaacsan yahay waddamadii jaarka ah hadday Djibouti tahay hadday Ethiopia tahay hadday Kenya tahay dhibaataa ka taagan international community-gii maanta aad bay uga xun tahay dhibaatadan maaragtay dee doorasho la-aanta ay maanta meesha ka taagan runtii okay runtii waan jecelahay inaynu soo noqono wadamada gaarka gudaha siyaasad Somaliland ahaan xisbiyada mucaaridka ah wuxuu xisbiga kulmiye ku eedeeyaa in ay iyagu xitaa ka mid yihiin ama ay iyagu qayb ka yihiin dib u dhaca doorashooyinka Somaliland adigu taas sideed u aragtaa xisbiga waxaan habeen dhaweyto xalay waxaa jirtay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan waxa uu barta website Facebook uu ku leeyahay uu ku soo qoray arrin uu leeyahay xisbiyada mucaaridku iyaga mas'uuliyadeeda la dib u dhaca doorashada arrintaas sideed u aragtaa horta waan dhageystay arrinta Xirsi markii uu joogay caaqil lagu caleema saarayay Burco waxa aad iyo aad u fadeexada wasiirka dhanka madaxtooyada horta in uu tago dee meel caaqil lagu caleema saarayo hadduu taga xitaa caaqil weli reerkoodiya inuu Somaliland iyo mucaaridka iyo uga dhexan jago waa caadadiisa laakiin waxa fiicneed horta wasiirku inuu barto nidaamka iyo siyaasadda iyo protocolka intaan dee siyaasadda la soo gelin waxa khaldamay qolooyinkii dee siyaasadda soo geliyay waxay ahayd inuu iskuul dib intuu u galo uu barto siyaasaddu waxay tahay iyo habka loo dhaqmo iyo protocollada iyo cidda ay tahay in la eedeeyay cidda ay tahay inaan la eedeyn laakiin waa ayaan darrada maanta aynu Somaliland haysano laakiin waxba ka soo qaadi maayo taa waxaad ii waday arrintan muxuu ahaa dib u dhaca doorashooyinka waa rabadaan beentu ma fiicna waynu soomanahay dib u dhaca doorashooyinka waxaa ka wakiila dawladda Somaliland xisbiyada mucaaridka maaha iyagu kuwa loogu talagalay inay doorashada qabtaan doorashada waxaa loogu talagalay in ay dawladdu qabato waa mas'uuliyad ay dawladdu leedahay waa mas'uuliyad uu madaxweynuhu leeyahay soo ma garan nin waliba hadduu intuu doono markuu 5 sanadood fadhiisto uu yidhaahdo mucaaridkaa ka mas-uula mucaaridka xukunka ma hayaan qaanuunku siin maayo dastuurka Somaliland siin maayo soo ma garan markaa taasi wax maaragtay lagu marmarsiyoodo Jamaalow ma aha anigu sida ii muuqata ka dhexgal hadalka adiga ku wata xukuumadda Somaliland waxay in badan ku celcelisaa in gudoomiyaha xisbiga wadani oo ah gudoomiyaha ama ra'iisul baarlamaanka Somaliland inay tahay hay'adii sharci dejinta qaranka waxay in badan ku eedeeyaan inuu yahay mas'uul ka mid ah mas'uuliyiinta dib u dhaca doorashooyinka Somaliland sababay maadaama uu fadhiyo hay'ad ka mid ah hay'adihii doorashooyinka xisbiga wadani dhowr jeer eedeynta uu iska difaacay laakiin miyaan loo qaadan karin inay wax ka jiraan maadaama iyagu ay fadhiyaan maanta hogaankii xisbiga wadani halkii shuruucda qaranka laga maamulayay arrintaas iyadana ka waran Axmed waa runta gudoomiyaha xisbiga wadani waa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland horta sharci u diiday inuu noqdaana taasi ma jirto taa halkaas aynu dhigayna eedeynta inuu isagu mas'uuliyadda leeyahay baarlamaanku gudoomiyuhu shaqada kaliya leeyahay waxa weeye inuu dee xubnaha golaha wakiilada uu u gudoomiyo dee shirkooda ay maalinta ay qabsanayaan isaga ninkii odayga u ahaa laakiin mid baan ku sheegay majority-ga golaha wakiilada Somaliland waa wada kulmiye dawladdii waa kulmiye guurtidii gudoomiye Saleemaan laftiisii waa kulmiye haddii markaa guurtidii majority-gooda ay kulmiye tahay oo baarlamaankii majority-gii yahay oo ay dawladdii haystaan soo ma garan sharci waddanka ee baaqday iyaga mas'uuliyad laakiin iyagu waxay taagan yihiin wadani waa ka dhex gala wadani waa nugula jiraa bay taagan yihiin may waxbaan kuu sheegaya wadani waa xisbi mucaarida taasi waa clear cut waa xisbi mucaarida xisbi doonaya inuu doorasho galo xisbi og inuu haysto taageeradii shacabka Somaliland xisbi le war kubaddii dhulka inoo dhiga laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye baarlamaankan mar walba la odhanayo gudoomiyaha ka mas-uula baarlamaanka xubnaha ugu badan oo dhowr iyo 50 qof oo 280 xubnood waxa weeye muxuu ahaa dawladda ayay ka tirsan yihiin waa xisbiga kulmiye soo ma garan sharcigan eeg imika maalin walba sharci been bay keenayaan maalin walba marmarsiyo been imika waxay ku leeyihiin haddii sababta ay u habsaamaysaa waxa weeye golihii wakiiladii ayaan loo diyaarin sharcigii doorashada lagu geli lahaa sharcigii doorashada beri horaa la sameeyay golaha wakiilada waa kii golaha wakiilada maanta jira ay ku soo baxeen laakiin inaad hadduu qofka bini aadamka dee uu damco isagoo indhalay inuu is indhatiro waa ayaan darro weeye
way haystaan sharcigii wax walba way haystaan doorashadii in 26 June la galaabay ahayd may qabanin soo ma garan marka waxa weeye waa dawlad faylgarowday waana ayaan darro weyn mucaaridkuna isagaa u turaya waddanka isagaa dalka u turaya haddii aanu doonno waanu kula qabsan lahayn laakiin ma yeelayna waxaanu doonaynaa in si sharaf leh oo adduunyadu kasoo qayb gasho oo la ogaado oo voting registrationkii la sameeyo oo si sharaf leh ay nimankani ku baxaan ta kale mid baan kuu sheegay dawladda Somaliland especially madaxweynaha favor weyn bay xisbiyada mucaaridka u sameeyeen ama mucaaridka u sameeyeen 2 sanadood sanad buu yidhi ii kordhiyay oo ay jamcini warwareegaysiyo commissionka soo mareen 26 June ayaa loogu ogolaaday haddana way ka daba yimaadeen hana loo kordhiyo 6 bilood oo kale 6 bilood oo kale haddana loogu kordhiyo soo ma garan labadii sanadood wax yar baa dhiman imika inta loo kordhiyo ilaahay baan ku dhaariyay dulqaadka loo sameeyey ama shacabka loo sameeyey Somaliland darteed oo ka badan oo mucaaradku sameyn lahaa ma jiro intii bay haddana maanta heshiiskii ahayd in December la gala doorashada ay haddana maanta ka warwareegayaan marka waa ayaan darro laakiin fi yawmin min al-ayam kuwani way baxayaan anigu waxaan ogahay sababta aanay u qabanayn doorashada jamaal waxa weeye waa xisbi 5 group kulmiye maanta u kala fadhiya oo group naxariis u lahayn soo ma garan waa shantaa group waxa isku haya figurka kaliya maanta eeganayaan waxa weeye waa madaxweynaha silaanya caaw hadduu ka baxo ama caaw uu dhakhtar galo ama uu meel galo xisbigaa kulmiye sidii udub ay u baabaaday ka fool xun ay u baabi'i doonaan maxamed yaasiin shacabka Somaliland in badan waxa ay ku confuse garoobeen ama ay ku dawaqsan yihiin warbal ciidan doorashooyinka Somaliland maamusha waxa jirta hay'ad la yiraahdo National Election Commission ama guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland wali mayno arag iyaga oo ka hadlaya muranka siyaasadeed ee ku saabsan dhinaca doorashooyinka Somaliland wuxuu muranadana u dhaxeeya isjiidadka xisbiyada mucaaridka ah kulmiye oo ku jira iyo golayaasha guurtida Somaliland ma la oran karaa booskood iyagana waa ka maqan yahay guddiga doorashooyinka qaranka waxaan ku sheegay guddiga doorashada waa sax waxa weeye iyagaa ku shaqale administrationka iyo maamulista doorashada laakiin cidda mas-uuliyadda koowaad iskale waddanka ee maanta dib u dhaca iyo subcad xumada iyo doorashada maanta marba la isjiidanayo iyo Somaliland taa maalin walba safiirada reer Yurub iyo Mareykan ee ka wada imanaya Addis Ababa ee ka imanaya ee maanta inta ballan lala ballamo bal ilaahay baan ku dhaariyay dawladdan xataa protocolkii caalamka ay ku ciyaareen war waxaan dawladnimo xitaa u dhaqmi maayaan war dawlado safiiro u imanayaan oo safiiradu ummaday matalan iyo dawlada dhan qowlka aad ku tiraahdo qofka safiirkii waa qowl aad dawlad dhan iyo ummad dhan aad ku oranayso soo ma garan safiiradii ay ku oranayaan micnii ballantii waanu ka soo baxaynaa haddana aanay ka soo baxayn doorashada mas-uuliyaddeeda waxa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland dhibaatada ka timaadana isagaa iskale laga meermeerin maayo commissionna male baarlamaanna male guurtina male soo ma garan bal dhibaatada ugu weyn dorraato shalay silaayay Salebaan Gaal way sarkeen xafiiska madaxweynaha loogu yeeray iyo shir guddoonkooda Salebaan dawladdu iska qaato oo iska baxay ninka ilaa maanta hortaagan doorashadii Somaliland waa Salebaan Gaal oo aan wax allaala wax madaxweynihii ka qabanayaan aanay jirin marka waxa weeye waa koox shuraaka madaxweynuhu wuxuu shuraaka leeyahay waa Salebaan Gaal shacabka Somaliland been baa loo sheegay adduunyadana been baa loo sheegay laakiin wax la qarin karo soo ma garan wax la qarin karo ma aha soo ma garan doorashada mas-uuliyaddeeda odaygaasa leh waanu ku fashilmay wasiiradiisaa ku fashilmay guurtidiisaa ku fashilmay cidda raacsan oo dhan baa ku fashilantay xisbigiisaa ku fashilmay okay maxamed yaasiin waxaad ka dhawaajisay inay xisbiga kulmiye ahaan oo ah hoggaanka siyaasadeed ee maanta talada dalka Somaliland haya uu isagu kala socdo waraysigii ugu dambeeyay ee telefishinka Star TV doodii uu la yeeshay hogaamiyaasha xisaabta siyaasadeed waxa ku jiray gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku celiyay mar kale inaan xisbiga kulmiye iyo xukuumadda ama guud ahaan xisbiga kulmiye aanay kala socon maantana hadalkaaga waxa ku jirtay eedeyna xisbiga kulmiye isaga kala socdo ma Muuse khaldan mise ka mucaarid ahaan idinkaasi kala hadalka u dhigay waxaan ku sheegay xisbiga kulmiye anigu dawladdiisaan wasiir ka ah weligii xisbiga kulmiye kama mid noqon laakiin dawladdii baan wasiir ka noqday muuse waa iska hadlow inay iga xaaladiisa soo ma garan waanu og yahay berrito allow aan waaga waraaba cuni buu yiri ninki jiray berrito sababta ay u qaban kari la yihiin shirkii kalaha dhexe
waxay ahayd shirweynaha marka la qabto eg xisbi baa jira dastuur baa jira dastuurka inay ku dhaqmaan weeye shirweynihii bay qabteen dastuurka xisbiga kulmiye wuxuu qorayaa bil dabadeed in golaha dhexe la fadhiisto soo ma garan dee waadigii ogaa fadeexadii ahayd in wasiiradiisu madaxweynihii oo nool ay lahaayeen annagaa tartamayno musharaxiina uu madaxweynuhu maalintii dambe telefishinka soo fadhiisay war maanigii oo nool ayaa igu dul tartamaysaan soo maad garan muusena anigoo respect u haya guddoomiyaho dee ixtiraamaya oo sharaftii guddoomiyenimo ku ixtiraamaya laakiin muuse allow aan waaga waraaba cunin muuse hadduu xitaa u haro kulmiye ku sheegay hadduu xitaa u haro somaliland cid muuse dooranaysaa ma jirto waayo muuse waa askari shacabka somalilandna iyo soomaali waxaa halkaa dhigayna waa askar markaa muuse iyo maxamedka ahin iyo cid u baahan inay somaliland xukumaan oo intay kulmiye kasoo baxaan ay somaliland xukumaan I don't think inay wax dhacaya tahay okay maxamed yaasin waxaad tahay diblomaasi in badan kasoo shaqeeyay dowladdii soomaaliya meelo badan kasoo shaqeeyay somaliland muddo 22 sano in ka badan oo ku dhow 25 sano maanta waxay ahayd dal soomaaliya inteeda kale ka go-ay oo calan dastuuri iyo doorashooyinba somaliland ka qabtay hadda sida la sheego intii ay talada xisbiga kulmiye hayeen waxaa isbedelay xidhiidho badan oo somaliland ay beesha caalamka la lahayd ha ugu dambayso booqashadii ugu dambeysay ee madaxweyne Silaaniya ku tago dalka aynu jaarka nahay ee Ethiopia oo runtii somaliland si weyn u caawiya waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah inay xitaa xukuumadda Ethiopia ay joojisay dalku galkii fiisaha baasaboorka somaliland maxaa sababay baad oran kartaa iyadoo xisbiga kulmiye uu 5 sano talada dalka somaliland hayay wixii 24 sano ka hor somaliland ay soo gaadhay maxaa sababay inay 5 sano ku soo xirmaan baad oran kartaa dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda somaliland horta midaan kuu sheego waxyaabaha ugu daran ee maanta xisbiga kulmiye fashiliyay baan ku sheegay xisbiga kulmiye wuxuu ahaa xisbi laakiin wuxuu ahaa dowlad ku hoos jirta xisbiga iyo dadka doonayay inay doorashada helaan dad buu ahaa qabyaalad iyo arrin kalena hoostay kaga jirtay markii dowladnimadu la qabsadayna xoog weynaatay ee meesha soo baxday waxay ahayd in xisbigii lagu maamulo ama dowladnimadii lagu maamulo hab qabiil taasaana maanta lagu maamulaa somalilandna awoodeeda ugu sarraysa labada nin waa madaxweynaha iyo Saleebaan Gaal soomaad garan taa waa waxaynu ognahay waxa uu la fashilmay xisbiga kulmiyana waa taa xilaaqaadka caalamka iyo muxuu ahaa somaliland xisbigii udub weliga anigu udub kama mid noqon laakiin xisbiga udub guul buu ka gaadhay cilaaqaadka dibadda ay somaliland lahayd meel fiicanna uu gaarsiiyey wax la dafiri karana maaha soomaad garan dowladdani markay xukunka qabsatayba waxay bilowday mashruuc ka gedisan tii ay lahayd muxuu ahaa udub waxay ahayd in somaliland ay ictiraaf hesho ay caalamka wax ka hesho laakiin axmed silaaniya mashruuca uu la yimi ba ahayd inuu soomaaliya la heshiiyo oo mashruuc soomaaliya iyo somalilandna uu bilaabo dabadeedna waxaa la ignore gareeyey wadamadii aynu xidhiirka la lahayn parliamentarianskii Europe hadday ingiriiska tahay hadday European kale tahay hadday Maraykan tahay dadkii baarlamaanka ku jiray ee ina caawin jiray oo dhan xidhiirkii baa loo jaray safiiradii noo joogay wadamada sida South Africa oo kale ambassador Iqbaal oo kale xidhiirkii baa loo jaray markii dambena markii Somaliland xidhiirku u jartayna Eritrea South Africa Eritrea safiir uga dhigtay soomaad garan marka waxa weeye Ethiopia cilaaqaadkeenu maanta la leenahay waa taariikhda intii Somaliland jirtay maanta maalinta ugu hooseysa soomaad garan ayay maraysaa wada hadalladii ay Soomaaliya la galeen wax allaala wax guuli ka gaadheen haba yaraatee ma jirto waa taa fashilaad bay ku bilaabatay ku dhamaatay markii la bilaabay fashilaadaas dhinaca wada hadallada Soomaaliya inuu soo gudubno saacadaa keenay nasiibka xukuumadda Somaliland intii ay talada dalka qabatay waxay wada hadallo la furtay sida dhimka ka dhawaajisayba dowladda Soomaaliya ama dowladdan ama dowladdii ka horeysay ee Shariif in badan waxay wada hadalladaasi u istaageen dhinaca Soomaaliya xukuumadda Somaliland in badan waxay eedeysaa dowladda Soomaaliya sideed u aragtaa ama sidee midho dhal ku noqon kartaa in wada hadalladaasi ay noqdaan qaar hana qaada wada hadalladaasi markii horena anigu waan support garaysnaa waayo waxaan aaminsanaa Soomaaliya in aynu la hadalno si aynu u dhaahno war laba dowladood baynu ahayn waynu isku darsannay dowladnimadii way inoo shaqayn weyday maantana laba caalam baynu kala joognaa soomaad garan markaa aynu isfasaxno
oo aynu noqono laba dowladood oo jaara oo walaala oo iskaashada bolisigaanu wadnay taasi laakiin dowladda iyo wasiirra ka mida dowladdu systemkii wada hadallada loogu talagalayna waa la bedelay baayac mushtar baa loo bedelay waxaa loo bedelay in ganacsato reer somaliland lagala hadlo dowladda soomaaliya oo la yidhahdo halkaa dhulka siiya halkaa business uga fura waanaynu wada garanaynaa marka wada hadalladii soomaaliya iyo somaliland ee ay ahayd in masiirka labada ummadood ama ha la heshiiyo ama ha lagu kala tago ee la wado waxaa loo bedelay wada hadallo ganacsi soo ma garan oo madaxda soomaaliyana ay la ganacsato madaxda somaliland kuwa somalilandna ay la ganacsadaan madaxda somaliland oo iminka markaa ay samaysmeen niman madaxa oo soomaaliya jooga iyo qaar somaliland jooga oo toos isugu xidhan khadadka telefoonka soo ma garan ama madaxtooyada somaliland oo madaxtooyada soomaaliya xataa ay gaadhay madaxtooyada somaliland maanta in ay wasiirada laga magacaabayo reer somaliland u dhashay xamar laga magacaabayo inay iyagu kala hadlaan xasan sheekh ay ku yidhaahdaan wasiirkaa reer hebel wasiir nooga dhig hadalku muxuu dhacay markaa waxa weeye wada hadalladaas iminka waana wada hadalla fashilmay dee waanay muxuu ahaa meel ay gaadheenna ma jirto soo ma garan istaraatiijiyadii aynu kala hayna ee ahayd sida ethiopia eritrea ay u wada hadleen sida southern sudan iyo sudan ay u wada hadleen inaynu u wada hadallo oo aynu u kala baxno oo secretariat loo sameeyo wada hadalladu mar walba xagga diblomaasiyadda waxay leeyihiin hab iyo protocol loo maro soo ma garan mushkiladda jirtaa waxa weeye rag aan aqoon u lahayn habka negotiationska iyo loo galo wada hadallada ayaa loo gacan geliyey madaxtooyada somaliland baa loo gacan geliyey xitaa wasiirka arrimaha dibadda somaliland oo anigu ixtiraam weyn u hayo ninka la yidhahdo maxamed biixi oo qabo inuu kasoo bixi lahaa wada hadallada xitaa looma gacan gelin soo ma garan xirsi iyo waxaa loo gacan geliyey madaxtooyadii dabadeedna bahashii meel alaala meesha la doono ayaa loola cararay business baa loo bedelay tijaar reer somaliland in xamar lagu xudhun baa loo bedelay waana ayaan darro ay ku dhamaatay natiijo la-aan halkaas laakiin xukuumadda somaliland waxay ku celcelisay iyada oo tiri waxaan u danaynaynaa shacabka waxa wada hadalladii u dambeeyey turkigu ay ku burbureen iyadoo ay ku jireen rag u dhashay gobollada somaliland ama ha ahaadaan gobollada somaliland xukuumaddeedu ay ka taliso runtii miyaanay taasi ahayn mas-uuliyad saaran somaliland in rag aan somaliland u dhashay aynay wada hadallada ka qayb gelin miyaanay xaq u lahayn inay xukuumadda kasoo baxda arrintan waa runtaa jabaal waa runtaa weeye aniguba mar walba waa kasoo horjeeday in qof somaliland u dhashay wada hadallada kasoo qayb galo laakiin sababta keentay inay kuwaasi kasoo qayb galaan waa aqoon darrada iyo maamul xumada iyo nidaam xumada ka jirta dowladda somaliland dhexdeeda ee ku saabsan xagga wada hadallada soo ma garan wada hadalladii khad toosa baa furan oo u dhexeeya madaxweynaha somaliland iyo madaxweynaha soomaaliya waxay ahayd inay labadooda ya intaan wasiiradan ba la soo diray inay isla gaadhaan waad ogtahay inaad imise goor bay kulmeen jabuuti bay ku kulmeen addis ababa waxay ku kulmeen meesha la yidhahdo turkiga soo ma garan waxay ku kulmeen dubai ya waxay ahayd in ay iyagu wax isla gaadhaan soo ma garan laakiin waxaan anigu qabaa somaliland way ku fail garowday shacabka somaliland rajadii ay ka qabeen wada hadalladaasi waanaad og tahay xisbiga wadani go-aan buu ka qaatay wada hadallada waxaanu nihi inta doorashada laga baxay oo doorashadan aynu gelayno wada hadalladaas halkooda ha ku xidhnaadaan laakiin mar walba anigu wada hadallada waxaan u arkaa wada hadalladu inay muhiim yihiin soo ma garan waxaanay ahayd inay si toosa ula hadlaan dowladda soomaaliya ay u sheegaan waxay aaminsan yihiin waxay kasoo horjeedaan dabadeedna mowqif laysla gaadho intaan tablekaba la wada tegin soo ma garan laakiin wafdi yaacaya oo the last minute la yidhaahdo fuula un dayuuradda oo hadhowtana micnihii maskaxda qabsada markay dad reer somaliland arkaan taasi waa ayaan darro weyn weyn si xunna way ugu fashilmeen runtii waxaad ka dhawaajisay xisbiga wadani waa xisbi ku cusub saxadda siyaasadda somaliland marka dhab ahaan loo eego wuxuu saxadda siyaasadda somaliland ku jiray muddo yaroo kooban wuxuu buuxiyey ama halkii uu baneeyey xisbiga udub laakiin dadka siyaasadda somaliland oo daraysaa waxa ay sheegeen inuu guulo siyaasadeed u gaadhay xisbigu muddadii yarayd ee uu jiray somaliland maxaad odhan kartaa way sababeen guulaha siyaasadeed ee uu xisbigu ka gaadhay gudaha iyo dibadda somaliland waxa ugu muhiimsanay waxa weeye waa runtaa xisbiga ee wadani wuxuu jiray muddo aad iyo aad u yar oo haddee xisbigii kusoo baxay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee somaliland ka dhacay awalan anigu waxaan aaminsanay waa hoggaan
mar walba la tashanaya madaxda xisbigiisa soo ma garan xisbiga wadani siyaabaha uu go-aanka u gaaro aad iyo aad bay u cajaa'ib badan tahay cabdiraxmaan keligii go-aan ma gaaro uu la tashadaa madaxdiisa dabadeedna waa la wada gorfeeyaa go-aanka la isla qaato soo ma garan ayaa markaa lagu dhaqmaa horta hoggaan wanaagsan ko ta kale ha ilaawin xisbiga wadani wax allaala raggii rag aada u firfircoonaayo ku jiray xisbigii udub ee baabacay ayaa wadani kusoo wada biiray oo aad rag qiimale u wadaan waxaa ka mid a oo jira iyaduna rag fara badan oo xisbigii kulmiye aasaasayaashii usoo dhintay ee guusha gaadhsiiyey raggii ugu badnaa maanta ama ugu aqoon yahansanaan intay kulmiye kasoo wada baxeen xisbigii dawladda wadani bay kusoo wada biireen oo dee mid baynu u wada garanaya intanina wasiir ka ahaan jirtay dawladdan somaliland ee axmed siinayan anigu ka mid ah ee ku jirta xisbiga wadani soo ma garan oo runtii aadna uga firfircoon maanta waa dee wadayaal oo aqoon leh experience leh karti leh soo ma garan shacabka somaliland dhexdooda sumcad ku leh soo ma garan waayo xisbigii dee kulmiye xaaladiisu waa xisbigaa infighting dagaalku dhexdiisa ka jiro dee sidaa ku baaba'ay maanta ee maanta qabsan kari laa shirkii goreya dhexe qabsan karin aan la garanayn ilaa maanta cid allaala cid musharaxa soo ma garan wadani waa la garanaya cidda musharaxa wadani cabdiraxmaan baa musharaxa soo ma garan laakiin kulmiye aan maanta la garan karayn cidda musharaxa ucud waa la garanaya jamaal cali xuseen baa musharaxa soo ma garan marka waxa weeye ayaan darrada meesha taalla inaadeen waxa weeye wadani yes waa maanta xisbi successfula waa xisbi shacbiyadii haysta soo ma garan niman kalena waa adiga arka maanta inta ay wadani oo aan maanta dakhli lahayn shacabka somaliland ee meel walba jooga ee wadani taageera waa kuwa wadani maanta dadka masaakiinta afurinaya caruurihii kubadihii siinaya garoomadii la tegaya ciyaarihii u dhigaya activitieskii shacabkii ay kusoo jiidan lahaayeen ay tusi lahaayeen hadday maamulka qabtaanna waxaan hubaa wax ka fiican bay u qaban lahayn dee nimankana waa nimankaad aragtay maanta waddanka boobayo nin waliba isleeyahay waa the last 2 years ama waa the last 1 year in allaala intaad qaadan karto qaado soo ma garan inan yaroon garanaya anigu shalayto markaan wasiirka ahaa dawladda soo galay aan waxba haysan ya soo ma garan maantana haysta 10 laak wiisar iyo ku faanaya intaasoo milyan baan haysta waayo darrada weyne maanta shacabka somaliland ay dhaxleen weye ama ay dawladdani ay dhaxal siisay aynu usoo degno su-aal gaara maxamed yaasin waxaa tahay siyaasi in badan siyaasadda kusoo jira ha ahaato soomaaliya ama somaliland dadka qaarkood waxay isweydiinayaan maxamed yaasin markuu sidaa u hadlo qaranka somaliland muxuu u tari karaa marka ma leedahay hadaf iyo ujeedo siyaasadeed oo aad ku hiigsan karto kursiga ugu sarreeya qaranka somaliland wallahi horta jamaal midaan kuu sheego aniga iminka ambitionkay aniga iminka xisbiga wadani waa taageero weyn baan waan la taliyaa guddoomiyaha xisbiga wadani ma qarsado waan la taliyaa guddoomiye ku-xigeenada xisbiga wadani ma qarsado soo ma garan waa hawshaydii haddana laakiin dee private lifekaygaan leeyahay waxaan ahay nin xaas leh nin caruur leh nin noloshiisii daily lifekiisii dee eryanaya waa anigana carabaha u marayo kuway micni dee shirkada carbeed baan la shaqeeyaa oo maaragtay aan hawshooda iminka wax wada wadnaa soo ma garan laakiin waxaan kuu sheegaya ambitionka dambe anigoo aan leeyahay u malayn maayo markaan to tell you the truth aan ilaahayna ka baqo waanan soomana yes waan jecelahay maanta inuu wadani guulaysto waanan ka shaqaynayaa sidii uu wadani kursiga ku iman lahaa waan ka shaqaynayaa sida hoggaankaa wadani ee saalixa iigu muuqda maanta ay ummadda somaliland u hoggaamin lahaayeen ay dee meel aaminana ay dhigaan tas siyaasadda ee dambe markaan runta kuu sheego diyaar uma inaan wasiir dambe somaliland maanta anigu waan ka noqo even hadduu wadani guulaysto diyaar uma laakiin inaan mustaqbal dambe oo somaliland yeelan doonay in kale taa ilaahay baa ku cilmile laakiin waxaan jecelahay inaan private lifekayga aan sii wataan jecela okay maxamed yaasin runtii hadafyada siyaasadeed ee xisbiyada somaliland waa qaar isbedbedela waxaa la odhan karaa waxaa sababay inay xukuumaddii udub meesha ka baxdo wada shaqayn ka dhexaysay xisbiyadii mucaaridka ah ee berigaa jiray udub ucid iyo kulmiye iskaashi siyaasadeed oo dhexdooda ah ayaa sababay inay pressure ama power saaraan laakiin hadda sida muuqata idinka wadani ahaan iyo ka xisbiga ucid ahaan
xiriirkii berigii kulmiye iyo ucid ka dhexeeyo kale idinkama dhexeeyo maxaa sababay baad odhan kartaa ma isfahan waa siyaasadeed baa soo kordhay maxaa sababay in ay coalitionkii berigaa jiray oo kale ay maanta xisbiyadu wada yeelan waayaan mucaarid ahaan anigu taan aaminsanahay gudoomiyaha xisbiga ucud faysal cali waraabe nin aan runtii aada u jecelahay anigu faysal waan jecelahay waa saaxiibkay waa aabbahay saaxiibkii soo maad garan qadarin weyn baanu haya jamaal cali xuseen waa saaxiibkay maraykan baanu wada joognay saaxiib baanu ahay yani dee meelo badan baanu isku aragnay saaxiib baanu nahay ilaa yoomin ahaada way jirtaa isdhexgal labada xisbiya way jiraan soo maad garan waxay ku xidhan tahay marba duruufa yimaada soo maad garan kala dee ha ilaawi waa laba xisbiyo tartamaya iyagoo ku dhowda oo mid waliba shacbiyadiisii iyo dadkiisii u raadsanaya soo maad garan taasina waa mid furan ma aha mar walba ila wixii xisbi qura ma wada aha waa laba xisbi mid waliba hoggaankii ugu sarreeyay dalka ay doonayaan waddanina hoggaankii ugu sarreeyay doonaya ucudna hoggaankii laakiin wax cadaawada ama xumaana ama ixtiraam la-aana oo ka dhaxayso jirtoon ogahay ma jirto anigaa kuu sheegay I have respect baan u hayaa faysal micnihii dee waa walaalkay iga weyn jamaal cali xuseen waa walaalkay iga yar waa dee micnihii dee waa dadkaanu asxaabta nahay waxaanan qabaa anigu waa adigaa maanta arka dawladdu arrintan ay fulin weyday heshiiskii xisbiyada dee labada xisbiba meel bay ka wada taageen marka corporationku wixii ku saabsan issueskaa la eegaya haddii issueskaasi ay yihiin wax commona oo dee danta caamka ee somaliland ku xidhan waa laga midoobaya hadday tahay wax tartanana tartanku waa furay okay maxamed yaasiin waxaan jeclaa su-aal aniga in badan ii gaar ahayd oo waktigii aad xukuumadda kulmiye ka tagtay waxaan ku sugnaa dalka hindiya oo waxbarasho u joogay waxaad ahayd wasiirkii ugu horreeyay haddii aanan khaldanayn ee xukuumadda siilaanyo iska casilay waxaad xukuumadda siilaanyo ka mid ahayd muddo yaroo kooban waxaan jeclaa mar un inaan kula kulmo su-aashaan ku weydiiyo laakiin maanta nasiibka u yeeshay maxaa sababay muddada intaa la eg 9 bilood in ahayd baan jecelahay inaad xukuumad cusub oo xisbi mucaarid oo markaa muxaafid noqdo taladii dalka qabtay inaad kaga tagto xilkii uu ku dhibo weliba adigoo kamid ahaa wasiir kamid a wasaaradaha ugu awoodda badan qaranka waa dhab jamaal laakiin weli arrintaa meel la kamaan sheegin tell you the truth weligay interview waan qabtaa wax walba waan qabtaa laakiin sababta rasmiga ah yah ee aan uga tegay dawladda marna maan sheegin lakin I will try my best caawa inaan wuxuun arrintaa ka iftiimiyo markii uu madaxweynuhu ii dhiibay wasaaradda la ii dhiibay waxay ahayd dee dekadii berberaa ku jirtay soo maad garan waddanka dawladdii hore ee riyaale amaha fara badan bay kaga tagtay waxay kaga tagtay lacag la-aan meesha keliya ee dakhli yaalay ee maalin walba dakhligu soo gelayay ee lacagtuna taale waxay ahayd somaliland dekadda soo maad garan dhibaatada dhacday markaa waxa weeye madaxweynihii iyo xafiiskiisii madaxtooyada way lacag beeshay dekadina lacagtii way taallaa waxaanad ogaataan madaxweynaha somaliland horuu 100 gooroo hore markuu mucaaridka ahaa uu odhan jiray macnihii dee dekaddaa sida daahir riyaale shandada loogu keenayo weligay laygu keeni maayo reerkayga iyo gurigayga weligeed loo soo dhawaan maayo soo maad garan laakiin ayaan darrada dhacday waxa weeye anigu waxaan aqaanay dawlado system leh oo lala shaqeeyo oo dee aada madaxweynahaaga daacad u noqoto soo maad garan oo wasaaraddaada iyo professionkaagana aada dee kartidaada aada ku soo baxdo laakiin ayaan darrada dhacday waxay noqotay madaxweynihii waxa ku dhacday dekadii uu yidhi waan ka maarmaya uu ka maarmi waayo soo maad garan weli markuu ka maarmi waayena rag badan oo madaxweynaha la shaqeeya oo uu wasiirka madaxtooyada iyo ninka la yidhaahdo maxamuud xaashi dee wasiirka muxuu ahaa duulistii hawada iyo maxamed xaashi cilmi oo markaa wasiirka maaliyadda ahaa yah intuba gacan gelin ayay wasaaradaydii iyo dekadii kusoo sameeyay nin waliba mar walba wuxuu islahaa dakhligaa dekadda adiga ha ku hoos timaado wasiirka xirsi oon markaa wasiir ahayn
iyo madaxweynuhu iyo maxamuud xaashi iyo maxamuud xaashi waxay wadeen in dekeda madaxtooyada loo hoos keeno. maxamed xaashina wuxuu doonayay dekeda in wasaaradda maaliyadda loo dhiibo. ninkaygii dhammaan ee wasiirka dekeda laga dhigayna waxaa la doonayay inta dekeda layga hoos saaro in laygu yidhaahdo uun adigu wasaaradda kalluunka iska joog. anigu madaxweynaha waan kala taliyey, waan u sheegay, waxaan ku yihi madaxweyne dhegeyso, meeshan adaa ii dhiibay, adaa ah madaxweynihii qaranka, soo maad garan wasiiradan kale iyo dadkan kale ee aan shaqada ku lahayn wasaaradayda faraha kala baxaan, soo maad garan way suurtoobi weyday, soo maad garan marka anigana waa lay bushkareeyo si la ii ruxo, soo maad garan in dekadii un lala soo haro. muhiimadda ugu weydiina waxay ahayd madaxweynuhu isagaa leh mas-uuliyadda in dekeda isku hoos keenay. xirsina ma laha, maxamuud xaashina ma laha, maxamed xaashina ma laha. go-aan isaga ka timi oo u baahday bay ahayd. weli waxaa cajiiba oo aanan maalinna shacabka somalilan aanan u sheegin, ya waxay ahayd madaxweynaha intaan u tegay jamaalow ayaan waxaan ku yidhi madaxweyne, ya waa adigii ku kaambeyn gareeyey bahashaa, soo maad garan bahashaa gurigayga iyo madaxtooyada midna hoos iman mayso, maanta ha hoos geeni, soo maad garan haddaad doonto dekadii ilay adaa doonayo lacagteedii sidaa doonto u qaado, laakiin dekadii weli aniguna ha iskaga keen magacawnaato, aniga ha iskaga keen magaca, adiguna waxaa doonto ka qaado. haddana way suurtoobi weyday, toos buu isu hoosgeeyey, xirsi baa la hoosgeeyey, ilaa maantana waa taa madaxtooyadii hoostaada. okay maxamed yaasiin aan kaa dhex galo innaga oo ku dhow gabagabadii iyo gunaanadkii waraysigan waxaan jecelahay maxamed yaasiin inaan siiyo maxaad talo kusoo jeedin lahayd badbaado qaran aad u aragtaa maanta somalilan, sideed u aragtaa inay somalilan ay kaga bixi karto duufaanada siyaasadeed ee hadda socda? ayaan darrada ugu weyni waxa weeye maanta heshiiskii xisbiyadu ay gaadheen oo dawladdu ka baxday. anigu waxaan leeyahay heshiiska dawladdu waa inay fulisaa, doorashadii ay December dhacdaa, aanay 1 minute dib uga dhicin dhammaadka bisha December. taasaan aaminsan. aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaad mudane maxamed yaasiin oo ka mid ahaa xukuumadda somalilan oo aanu maanta kula yeelanay waraysi gaara magaalada dooxa ee dalka qatar. daawadayaal inta aynu ku kulmayno barnaamijkan la mida waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.